mudanayaal habeen wanaagsan waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo habeenkan caawa aan kaga hadlayno miisaaniyadda dalka. barnaamijkana waxaa marti noogu ahaa wasiirka maaliyadda Boode. waxaad kaga hadlay ku falanqayn doonaa su-aalo badan oo dadku ay isweydiinayaan oo ku saabsan sidii loo dhigay miisaaniyadda. mudane wasiir, habeen wanaagsan. habeen wanaagsan. waxaa jirta mudane wasiir in ay baarlamaanka u fadhiistay dhowaan miisaaniyaddii dalka oo 2016 loona yaqaano bijeega, bal marka u horeysa waxaad noo sharaxdaa sida qaybaha kala duwan ee barnaamijkaasi aad ku dhigteen miisaaniyadda dalka. mahadsan tahay cumar. miisaaniyadda sanadkan 2016 tallaabooyinka gaarka ah jeclaanay inaan ku maarayno way fara badan yihiin. saddex baan kaaga taaban. ta u horeysa waa kor u qaadida tayada wax iibsiga dadweynaha amba funksioneerka xagga nabad sugidda oon xoojinay, iyo ka hortagga masiibooyinka. ta u horeysa tayagelinta wax iibsiga dadweynaha waxaa ugu horeeya horta inaan furnay barnaamijkii kor u qaadida bishaarada dadka, bishaarada dadweynaha oo xidhnayd tan iyo 2012, taas oo wax ka tari doonta wax iibsiga amba tayada amba kor u qaadida bishaarada dadweynaha. waxaa ka mid a ciidanada booliiska oo iyaguna kadib markii qaraaro gudigeyjisa la galay 1998 mishaarkooda lagu saleeyey inaynan ku qaadan galoonka ay sitaan laakiin galoonka ka hooseeya wax ku qaadanayay, iyagana oodan ka qaadnay, waan iyagana waan furnay. sidaas oo kale waxa aan haddana qaraar ku gaadhnay madaxweynuhu nagu amray inaan bishaarooyinka yaryar ee ka yar 10,000 iyagana in laga dhigo bilaa cashuur. hawlahaasoo dhan fara badan waxa ay wax ka qabanayaan inay kor u qaadaan tayada wax iibsiga amba loo yaqaano afka qalaad pouvoir d'achat. arrinta kale ee xagga ammaanka iyadana waxaan xoojinay inaa ciidanka gendarmeriga iyo militarigaba ciidano badan oo inaan loo qoro, iyada oo aad ogtihiin inay gobolkeennu ka taagan yihiin xiisado dagaal sokeeye, ha ku ahaato Yemen, ha ku ahaato Soomaaliya, iyaga oo weliba ay naga joogaan ciidan ay Soomaaliya naga joogaan, taasina ay ku xidhan tahay kasoo kow amniga iyo nabad sugidda dalka Soomaaliya ammaankeennu ku xidhan yahay, oo saad ogtihiin dad kale la dagaalamaya ay yihiin dad xabjira oo cidba u aabiyeelin xadna lahayn xarad fronteerna lahayn. kow waxaa agan nabad sugidda waxaa kale oon awoodda saarnay inaa waddankeenna laga hirgeliyo baasboorka loo yaqaano biometric, waa baasboor casriya, securitygiisu adag tahay isaga ahaan, ammaankiisu adag yahay, oo qarab uu ku dhex jiro warkii amba aqoontii qofka baasboor kale in laga yeesho ahayd ay ku dhan tahay, oo tayadiisuna aada uga fiican tahay ka haddan socda. sidaas oo loogu tala jiro inaa horta baasboorkeenna ay cid kale aynan farxumayn amba farafarin, oo dadkii loogu talagalay reer Jibuuti uun inay ka faa'iidaystaan ay ku meel maraan. securitygu dee markay wax dhacaanun waxaa laga fikira maahina, laakiin waxa aan raacinay arrintaas waxaa la yidhaahdo inaa laga hortago masiibooyinka laga hortago. taas arrinta u horeysa horta waxaan ku xoojinay halkii meeshii hay-addii la odhan jiray laboratoire central de batiment ayaa iyadana la dardargeliyey si ay
ayuu kontrolsho ama ayuu baadho tayada qalabka dhismaha ee guryaha ee soo galaya waddankeena iyo weliba habka dhisme ee waddankeena aqalada dhagaxa loo dhiso inay iyaduna ay maarayso xadiidka galaya sibirka galaya xadhkaha koraanka ee galaya waxaasoo hawla inay iyaduna gasho ay tayadooda ayna gelin haddii sidaa la yeeli waayo oo qalabka waddankeena uu dhulgariir buu leeyahay dee waxaa loo baahan yahay in laga foojignaado inta aynan masiibadu iman waxa kale oon aan xoojinay miisaaniyadda aan ugu talagalnay xagga dikadaha inaa lagu dayactiro iyada oo dikadii daamurkii jajabay in lagu dayactirayo iyo yii la odhan jiray aaladahan kala hadaya kala gudubka iyo gaadiidka sida dabkana cas ama baalahan kale stopta iyo kuwada ku xidhan ta kale waxaa kale oon ku sheegay ta saddexaad oo ah maamul wanaagga dowladda maamul wanaagga iyadana waxaan aan aad iyo aad u xoojinay tayada hay-adaha waxbaarista amba odiidka iyo kontrolka sida taladagaalanka musuqmaasaqa tan kale xisaabaadka dowladda maaraysa iyo ooga loo yaqaano iyo inspection concours de compte-ka hay-adaha oo dhanna iyagana waan xoojinay tayadoodii saasoo kamida maamul wanaagga waxaa kale oon tayadeeda aan xoojinay hay-ad cusub oo ku shaqale inay meel mariso amaba hirgeliso barnaamij isku xidhaya wasaaradaha ku kooban yahay waddankeennu xagga internet-ka isku xidhi doonta si kala gudubka warqadaha iyo wax isku dirsiga kaasoo weliba ammaankiisuna aad iyo aad loo sugay ayaa isagana aan hawlgelinay oo shaqadiisa isaguna ceyoon bilaabi doonaa xag shaqaalena waan ka hawlgelinay xag qalabna waan ka tayadiisa kor baan u qaadnay marka arrimahaasoo dhan waa wax isku wada xidhan kolley markaas waa sidaasaan bidjeega sanadkan aan u maaraynay waytan mudane wasiir waxaa jirta marka loo eego 2015 waxaa jirta bijeegan aad ugu talagasheen ama miisaaniyadda aad ugu talagasheen 2016 in ay qiyaas ahaan 6 milyar in lagu tilmaami karo ay hoos u dhacday maxay yihiin sababaha keenay in 6 milyar uu miisaaniyadda aad hoos u dhacdo 6 milyar horta waxay ka timiday waa natiijo ka timiday markii meelo badan xagga dakhliga iyo xagga kharashkaba kolkal isku celceliyo oo afka qalaad loo yaqaano waa moyan horta kow waxaa keenay inay hoos ay u dhacdo miisaaniyaddu waxaa jira horta marka miisaaniyadda la dhigayo dakhliga ayaa lagu xisaabtamaa waxa aad dakhliga lacag haysatid kadib waxaabaa de depense noqda kharash noqda waxaad ku xasuusinay markii boorka jabuuti ay shirkad dowladda shiinaha kamida ay ka qayb qaadatay kapitaalka waxaa lacag baa dee naga dowladda kasoo gashay lacagtii 3 sanadood gudahooga ayaa mashaariic fara badan lagu hergeliyey ay ka mid yihiin biyahan etoobiya ka imanaya shamandafeerka dikada balxo tagaysaa waxaa soo barnaamijha ayaa lagu maareeyey muddo 3 sanadood gudaheegada dee maaha raseed dakhli maaha joogta waa dakhli mar qoran kusoo baadhaya oo dee ku xidhnayn dib isku cusboonaysiinaya waxaa ka mid ah oo kale lacagahan gargaarka ay bixiyeen wadanada khaliijku ay nagu gargaareen sanadkii 2013 dhammaadkiisii oo iyaguna la isticmaalay 2014 iyo 2015 ay waxna ka hadheen ay wax ka nool yihiin wixii kalena mashaariic badan oo ka mid yihiin iskoollo guryo loo dhisayo dadka saboolka ah howlo fara badan oo kale lagu hirgeliyey dee iyaduna wax joogta ah maahe waa wax deeq marna noogu nasiiyey deetana dee kolkii la isticmaalay way dhammaatay marka bijeegaba sidaad utaqaanaanba dakhligan cashuuraadka dadka ka qaadayno iyo wixii dibadda nooga yimaadaba waa lagu qoraa waa lagu biryaa markaas dee wixii joogta aunbaa dee
amba biiri oo de ku biiri wixii hore aad haysatay laakiin wixii mar qura-uun lagu deeqay dee uu iska goy markuu dhammaadana waxaad ku qasban tahay de inaad ka saartid miisaaniyaddaadi mudane wasiir markaad eegtid miisaaniyaddan waxaa jirta qayb ayaa iyadu aada u korodhay ama korodh kale uu kusoo biiray waxa weyaan dhinaca mushaharka shaqaalaha dowladda marka hore waxa uu ahaa ama waxaa lagu qiyaasi karaa ilaa 30 milyaar oo frankeena ah halkaa waxaa ka muuqata haddaba xisaab qiyaas ahaan in uu 2 milyaar uu biiray waa qaybta mushaharka dowladda shaqaalaha dowladda maxaa u sababta u weyn ee 2 milyaar oo mushaarada ay ugu korodhay shaqaalaha dowladda maxaa ka mid ah waxaan hore kugu sheegay cumar inaan furnay horta avancemanka shaqaalaha kelidii baa 800 milyoona kelidii baa 800 milyoona waxaa kaloon kuu sheegay inaan ciidan fara badan oo boliis iyo waxaan ujeedaa jandaaran iyo militariya iyagana tababarkii usoo dhammaaday oo noqday askar buuxda iyaduna waa 500 milyoon waxaa kaloo soo raaca inaa ciidanka inaa loo biiriyey galoonnadoodii booliiska inaa mishaarka lagu siinayo galoonkay siteen taa iyaduna waa lacag aada u yar maaha waa 200 iyo dhowr iyo 30 milyoon dee waxaa kale oo ku jirta ciidanka lacagta cuntada ay mishaarkooga lagu daro inaan iyagana u biiraneen wax ku biiranay halkii awal ka ahayd 400 iyo 50 iminkana ka dhignay 500 iyo 50 waa 100 faran waxa ku biiray 100 faran de wax ciyaara maaha waa 200 iyo 50 milyoon kolkaad 100 faran askarigii ugu biirisid maalinkii barjuur weyn maalinkii dee lacag qiyaasteedu yar tahay maaha haddaan 200 faran ku biiranan oo kasii badan 300 haddaan ku biiranan way kasii badan tahay markaas waxaa kale oo dhay intaa noo dheer inaa muddo fara badan ba tan iyo inta gudigiishiska la galayba wasaaradda tacliinta iyo caafimaadka maahee wasaaradaha kale inaan dad loo qorin dad wax bartay inaana loo qorin oo jaamici heer sare ah inaan muddo fara badan ba laga ilaalin iyada oo ujeedadu tahay inuunan mishaarku aada u ballaarin sanadkan waxaan garanay dee wasaaradihii ma shaqayn karayaan tayadoodiiba yaa gaabanaysa haddii dadka intii wax taqaanay ee ansiyaangiina ay ratareed ka baxdo loo cusboonaysiin waayo dee jiil jadiidana iman waayo tayadoodiibaa yaraanay khaasatan waxaan itaalka la saaray wasaaradda shidaalka tayada oo qaybta weliba energigan cusub energiga renewablka la yidhahdo sida tamarta dabaysha celceeba iyo tani kale biyaha uumiga dhulka jiifa kuwaasaan saarnay itaalka la saaray oo waa hadafka ugu horeeya maanta uu madaxweynuhu ku biirado waayo kooraan la-aan kooraan raqiisa haddii la waayo dee horumar warshadeed lama gaadhayo haddii horumar warshadeed la gaari waayana dee shaqo abuurku uu yaraanayaa serviceka shaqooyinka la yidhaahdo shaqa badan ma abuuraan meesha qura ee shaqo abuur laga heli karo waa warshado warshadihiina waxay u baahdeen kooraan fara badan bay cunayaan da horta kooraan badan waa in loo helo kooraan badan oo raqiisana waa in loo helo waa 2 arrimood oo aada u culus marka cilmi baarista biyaha dhulka hoostiisa jiifana dee hay-adihii kale adduunka ee horumarintu waxay yidhaahdeen annaku baarista ma geli karayno baarista dhulka la qodayay iyo ma gelayne waaba aada soo saartiin eeda heshiin hada biyaha kululku badan yihiin in badan muddo fara badan la isticmaali karo maalintaa noo yeere waan maalgelinaynaay waxay dan ku qasabtay dowladdii inay shaqaalana loo qoro taya leh oo si fiican wax usoo barto qurbaha qaarkood shirkado yuruba ka shaqaynayay oo jeclaaday ama door dhigay inay waddankooga yimaadaan ay wax u qabtaan kow inaa qalab loo soo iibiyo qalabkii dhulka lagu baaray inaa lasoo iibiyo waana la keenay waana hawshana waa la bilaabay
مركز ده هولها يبلن يده آنن وحبنا اللي قد تجين أو اللي ضيعين وحبر الشري أو اللي يدنا ضد لوقريو عفمات كيس لا سلك ويا دكتور بلن بايجونا فرمايا سدكتور كان السودان تنو قد بغري دكتور كي علي صبيح دكتور كي تجورو سكان هوشي سلوك جرو وحاسو دكتور هي جرا ضد كي وين لا دياري يدي فرميو دي وين لا دياريو كالكالياش وين لا دياريو دخاترتي وين لا دياريو كوي حرفت الجار كاره أنا وين للديار يا دكتور داونا ما قد وحاي أردن ويا كنتي هنا بدل القرى وعبرشان اللي قليه وذا وحاي أي آد وقم وقت إن ميزانية لابد أكون يليه طبعا كا إن إسبدل الذي أتقو سميسين حق عشوراتك وحن وذا وصلنا هاي فردي وينا إيه قبل قابسين إيه وحلاقي بدلي إن إن حبك عشوراتك لو قادو marka halkaas maxaa in ka soo baxay yana ma la oran kara in balanti waa ay fushay ma la oran kara maanta waan balanta waan fulinaan u maleen waxaan sida aan ugu kalsoonayna wax weey horta wada hadal ballaaran baan dhex maray anaga iyo hay'adaha baa mushtariga tood ballaaran oo madaxweynuhu furay bishii juwan وحكى صيف بحي بقول سؤالوت أما الضرب وكي يري حقا بيع مشتريا وحن كنت شاني إنان صدح قيبوت ككرا دقنو قيب دق دقا يا قيب دحا يا قيب وقت دنبا قيب تي دق دقا هيد وانا كن ماريني أم بكو قرني ميزانية دا لبكن يو لحي طبنكا الرماعة وحكا مدها هرتا إنا لميل مريو هايدو أم بكميسيونيو بدك دهده هذه أو حق يجا حق بيع مشتري وكسر هذا كل كونين بيع مشتري أم أدمينستراسيون أي وحسو ديدان أنتي لجارين إن قرار محكمة ديد يو وحيك لا شرع جو فسحية أنت لجارين إن هايد بعد هذا لسميه أو لوكال جرقاته هيدا عشرات كا هيدا عشرات كا يو قفكي بيع مشتريها تعانا وضرب كي يمد حاجة بيع مشتريها وأنا أقول أني أنا قلنا تاو نرجل إنه لواجه ويكو قرنتاي تو كلا أو هيد كلا أو الله ضل بدي أو آتي حاجة باتانك شركة لها أما بيع مشتريه إسكو كاتيجوري ما إسكو مال كم جلنا حاجة بداتك marka uu qofku sameeyay shirkadiisa sameysanayo shaqada uu qabanayo ku xiran tahay waxa uu jeedaduna qaar dawladdu doonaysa inay dardar geliso iyo qaar iska far badan oo dadku si dib yar ay iska shaqeysan karaan iyo kala jira marka kategoriyadana waxa inaa waxa lagu tashaday commission loo sameeyo iyo dijisa shaqadaasi waxa ku fiican tahay kategoriyas si oo ashuraadkeegi iyo wixii geen maareynaysa taana waan hirgelinay waxaa kala oo kamida arrimaha badan ee aan hirgelinay kontrayada shaqooyinka ee loo yaqaano marshiga amba privatada amba ku dowladda ahaado amba ku qof meel kale ka hay'ad kale ka helay lacagta ku qoran kontraga yaa boqolkiiba shan laga qaadi jiray dadka ninka laba boqol oo milyuun oo kontraya helay بقول كي بشن واتران مليون فرق الجبوتية دي كونتراجاس كل مرهون هدو ميت كلا هلا وقيمو كدوية هاي وية هاي ها مليون هدوية هاي هم بلوا مليون هدوية هاي دي بقول كي بشن وواحير كتن كنا فرن واحد كقرن كونتراجان وواحد قرن لعكتها كلا بدن يا هوش هلا قبنا يوم بكلا بدن لكن لعكتها buugan de oo istaraal marka sameeyay aan buug la geeyo wax u dhaxeeyay ma jiro labada buug lacagta ba jirta ee ninna wuxuu bixinayaa 10 milyan ninna wuxuu bixinayaa 10 aqoon ma aha ay yiraahdeen madama wax aqtiga ay doonayaan waxa ay dawladdu meesha saaxay ku dhifanaysa waa saaxay qoran weeyay de maxaa loo cadaabayaa kankana maxaa loogu fudaydinayaa su'aasha saabe waan ka jawaabno waxaan nidhi waxaan u sameynay 4 darajo uu qofka ugu yarna ka tan ku yahay ka u badanna 200 milyan 500
كيد الشرعي بحيه 8 مليون بحيني ما انت شم بخلهم كن مدافعي وحاقو حري 9 مليون يا شم بخلهم فايدو جوغا لكن انا قد دور دهان هلكا خسارة شاقنا لنا خسارة ها وحان جعلنا هاي انان كو كبنو انا يد خيانة دو يو اسمرين تو نغي جوغ ستو او ايد والبا او قندراس هشي ام با قندراس هشي انا يد سو اون رجستريسو اي كنتو كو وصينا ينا انا ايقونا دول دل شاقيانا يسو دران هدي دي انا قونا ان حقن كخسارو ككلنا وكسي وضعون هالكي هوري دي سلام لو ما شغين كلا لما وضع شغين كلا انو هدف كي لو قبتي فردية دي عشورات كنا سلاسوها انا لما ضد نعبا لددالو مالدع دي حدا لسكوي مادو دي ولدونا دخل جي بي صغلو سداعا كورنا وقعو يدا او دكي شقيني شقا ابور كسميني بعمشتري انا قرايس كلا دا دعينايو لونا فضيدين ايو شقدا ادمنستراسيون مدن وزير واحد هاي وزير كي ميسانيه ده مر ولب هدبا سؤال باعتماده اما اذن هرتماده او سيده واد مرنا باي مشترك اذنكم وحيلين خرج كي دولتنا ادو سو سارتان مركا ان وحا ويهن ان وحا افكا قاد لو يراهدو ديلم او دي فكر بدن وباهن ان وانا ارن هايسته دي دولت بولبا او جيبوتي اون ماي ارن تاس سيده اديغا اي كو موقتا ما ها حب خلو مريو اما ادو اديكستين ما ها كميدا سؤال في عن عمر وانا كان كو شيغي كله ارتينا دولدهان هوشا او فدينو دادكا باي مشتريا اونان كل باتين وحيبسي قوغا يو شاقدو دا مال النمو انا او مركي اسيسغا لغا صوب بحيوا فردية دي عشورات كلا صوب بحنيوا سند كي لبكون يشان يتبان كي دهدي سيبا هيد اسلا مركي بوحان قاني انا ناقصنو عشورتا بداتك او اهل لوغا عبني بقول كي با هال نبيع لبا يا لغا تادي جري وحي او سو يبسيدي كل هوري نكن باعي مشتريو بقول كيبا دبي لبا يا لغا تادي جري بدادهان وحان كرد جني بقول كيبا هال سند كان لبا كن يلي هي التوانكا وحان كرد جني إبر دبي تدبا بقول كيبا اكتوس ساعة تاسورتا حقي عشورتا قفكو سدو وعوسو يبسدو inaan aad uga naqsanay hadaba iyagana waxaan ka codsanay inay faktuurka ay wax ku soo iibsadeen qiimihiisa iyo saxda aha inay iyaguna keenan faktuur la soo yareeyay inay keenindi iyaga toodi waan sugeynaa anagu taayadii waan fulinay baan shirkan tiisi baan de ka sugeynaa kow talabaad waxaa noo taala inaan marka boorka wax laga soo baxayo kontaneerka inaan qofka la meermeerin wixii si uu degdeg cisho ama laba cisho haddii uu xitaa mushkilada la soo ay wax ka khalad yihiin cisho saddexaad loogu daro wixii si degdeg ula soo baxo hadafku oo meermeerka kolna halkaa taag kolna biro heblaayo taag kolna bilaayo heblaayo taag laga joojiyo markaas inaan shaqaalaha waxbarashadooda inaan iyagana aan dardar gelino oo iyagana waan bilownay saddexdii sano u dambeysay belgic baan u darnay laba duwaniye sanadkii 2013-kii saddex kale kal hore ayay soo dhameeyeen 2014-kii sanadkan afar baan u darnay tiradana markasti iskooladaas ajnabigu way noo kordhiyaan iminkadan waxaan u dirnay Cote d'Ivoire laba duwaniye iyo kuwa kale oo trésorka ampuga iyo halkan execution de dépense kaba ka socda yaan u dirnay Cote d'Ivoire markaas waxbarashada shaqaalaha la tababarkooga xirfadahooga kor u qaadidooda aqoontooda waxa ay dhiirigelinaysaa inay shaqadooda wanaajiyaan
oo sida loola shaqeeyo baayac mushtariga la baro oo loogu adeego in la baro inaa dadka maskaxdooda laga saaro inaa qofka la xafuujiyo inaa la maruujiyo oo la cadaabo oo si wax looga keeno wada shaqayn fiican annaga iyo baayac mushtarigu haddaan yeelano iyaguna wixii wax dhimaya iyo funksioneerka wax dhimaya ayaguna dow inay noo sheegaan ay sheegaan inta badan dadku waxay yidhahdaan way cabsoodaan waxay yidhahdaan qofkan haddaad maanta su-aashka tiisid dee saaxiibadiisii kale isaga xataa haddii la ganaaxo saaxiibadiisii kale ayaa dee meesha fadhiyo si fiican bay kaaga ku giijinayaan markaas taasi ma jirto baayac mushtariga waxaan leenahay inaa cabsootiin maaha wada hadal ayaa wax walba lagu dhammayn karayaa waa taasina waa tii aan ku heshiinay inay wixii wax dhimayaan ay sheegaan haddii fikrado jiidana hayaanna ha keenaan laakiin annaguse laakiin inaan brosedyurada wax laga bedelo xeerka wax laga bedelo la fudaydiyo iyay tahay sida laysgu soo dhaweynayo baayac mushtariguna waa inuu waa inay shaqeeyaan ay dowladda la shaqeeyaan si dedaacda saan horo soo sheegay ay wixii shaqaysteen ay deklaareeyaan mudane wasiir waxaa jirta maalin dhaweyd inaad saxeixday heshiis waddankaasi shiinaha isla markaa marka laga yimaado xaggii shaqaalaha iminka aad soo sheegtay waxaa jirta qalab ahaanna inaad xoojiseen tayada qalabka si loo howlgalka baayac mushtarka si yacna deg deg ay xawlihi ugu socdaan howluhu arintaas maxaa kasoo ifbaxay horta waxaan laba gaari bay noogu deeqday dowladda shiinuhu labada gaari oo kontaneerada la dhex marinayo oo laga arkayo wixii gudaha ku jira waxaan u malaynayay inay hawsha shaqada tayadooda ay shaqaalaha ay kor u qaadi doonto baayac mushtarigana ay deg deg waxoogii si loogu cashuuro ay dhib yarayn doonto sababtoo ah iminka waxaa jirta kontaneer kasti baa la furaa kartoon kasti baa la furaa dee waqti baa ku socdaa qofkii alaabtii baa dhulka la dhigayaa xameel baa soo dhicinayaa xameel baa dib ugu celinayaa waa hawl fara badan shaqada duwaankana waa culays bay ku tahay shaqaalihii iyo daal fara badan baayac mushtarigiina way waqti baa kaga halumaya iyagana sidaa darteed bahalkan horta wuxuu fudaydinayaa inaa la arko wixii gudaha ku jiray kadib warqadii dee qofku sitay uu yidhi waxaa iyo waxaa iyo waxaa baa iigu jira meesha yaa dee laga dhex arkayaa waa laisku eegay dee marmarna waxaan ku qasbannahay dee inaan furno kontaneerkii waayo haddaan ka shakino oon odhanno waxaan warqadda ku qoran sawirkiisa uma eka waxaan meesha ku dhex jira waa in la furo oo la fatisho haddii kalena deg deg uu iskaga baxo kontaneerka markaas laba arrimood bay ka jawaabaysaa kontaneer baa iskaneerku xagga ammaanka oo wixii manuuca waddanka inay soo galaan amba hub ha ahaato amba mukhadaraad kale ama qalab kale oo manuuca iyo inaad saani loo arko oo meelo khaladada kontaneerka dhexdiisa iyoo la kala goyaa la yidhu dhexdaasa wax lagu guraa tangiga sanska wax lagu soo shubaa iyo wax lagu guraa waxyaabahaa oo dhan oo de waqti loo yahay in la fatisho baabuuradii baa de meeshay wada marayaan waxaa oo dhan inaa halka laga arko iyo horta dhib yaraynsaayo wixii khiyaanaa iyay horta joojinaysa ta kalena waxay cashuurtii bay dedejinaysaa wax dadka loo cashuurayay iyada oo laga fursanayo inaa kontaneeradii la fatisho su-aasheeda u dambeysa mudane wasiir waxaa jirta haddaba iminka markaad saa usoo sharaaxday mashaariicda dalka ka socda marka la eego tiradooda iyo maaliyad waxay u baahan yihiin waxa ay soo saartay efemeygu ama canaan iyo halis in ay jabuuti qarka ugu saaran tahay in ay deyn ay qaadi karayn lagu yeesho arintaa maxaa ka jira ama arintaasi ay ku haysaba cadaadis ay ku hayso miisaaniyadda dalka marka sideed ay kugu muuqataa adiga arintaas horta walwalkaaba jira ay ragga saaxiibadeena fmida iyo ay ka mid yihiin
أنت بدن شبعنا يردن وولع وولع وحقيقة ما لكن وولع لجولع سيني هاي مستقبلك مستقبلك ميزانية ميزانية دو بابك رويدو دينك أرتك هاسو أنا سوف فهمنو ويجرين واح خطرة وإنكا نهيس أين يجرين لكن وولول حقا مستقبلك تمرك اللواد بلول كاسي وحكو سليسية يالكو كيمد إنا سوى الدنا فيان وحاو كيمد دي لبا مشروع كرة كبيها مشروع بيها مشروع ترنك مشاريع كلها ودك كسرت بور كلا بس يو يحق التلكم كا وحاول دم بقى ما حوال لك علي لكن وحال لي هاي هاي دو دبر رب يكو ترسين كواسيو و قاضي كرا ترنكا وهاي العصب لمك سادالين كرا وهي إنه سوء سوء يهدو توسوقو هليسو أما أي قانتي وقارس يعني كهان أنت شقدي بلا بين ترنكو لما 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 قرنه إنك استوى وحلا سادالين كرا عدنا ولول با كم مغضى أرنت بيه أرنت بيه ولا وساس وكلو ولول با كم مغضى واحد كنت رسنت هاي برنامج كان واحد كنت رسن هاي هيدا أنياتك هيدا بس أو لبس أنا كهر دبتوين دقارة لهاي أو قامي هيجا سي هلسه كوبي هنجرتي أما دبدعة كوبي هنجرين وإنك سنة كان لبكون يليه طبانكا وحي صوبان ديكتها هيا داسي إن المعاش لبب قول أو مليونة جاريس وحي كنت سلسا هيا دانا إني وحقبت بوين لغسمي ددال فربدان لوبالي وحي خرش هاي أن لوبهنين إنك لوبهنين إنا لجوجيو تيري دي بقارة لعد كيو waxaan maleen anigu tahayd baa shorta barnaamijka qoobiyaha way qaadi kartaa shaman defer kuna hawshii sawal ugu jiray imika dulba wixii loo baahdo in la bixiyo waxa bixiya bijiye nasionalka bixiya ilaani kana wax dhibaato oo kan ka mudanay ma jirto laakiin waxaan rajaynayaa inuu ترين كاسينا هيلي دونو أم شركة بجديد كنا هيلي دونتو بخرجي لو بحنا أو حديد ناشان دخلي سوق قلين دولد دن وحنا أما هاي سبا مقادتين مقادتين أم برنامج سيسين بلعاكت وحي وحي موقتا وحي هو برنامج أي كفوليين ودمك لو أفريكانا أي كفوليين أي فايري دينا كأركين سنة برتيد بعد يجبوتنا هو قبل يومين مدة قابل ونقول والكاس ولي والكون ولا أنت يهر قليان ولا أنت يهر قليان دقاق أيام بيرو دقام تيرك على يدو سوق على طوى إسكولا يا بختر يا هاي يا بيرا يا وحيبا كل اللي قليه ذا إلى ما إنك أفرتنا سنة ودن كجربة دول دول هي ويسك بحسا هاي ذا هكلا ودن كلية هنا قانت ودو ويسك بحيان أيربور جبوتي تيليكوم بور ويسك بحيان يا بنا ده ولي والكو dimaru ma han koran kara mid in la dhageysado ma kulli weena anaguna fojignaano wa fojignaanahay ku wax nasiyana aqoon darro ma hayse aqoonteedii lagu qeexayay intuu habistu la eegtay iyaguna way ogyihiin way hayaan anaguna waa la socnaa de walwal kaasid marka labo arimood baan u dowladdu u gudboonaatay labo arimo inaan qaanta la qaato oo wixii uu iska imanayo ha ka yimaadaane qaanta inaan la qaato si loo xoojiyo tayada hay'adaha dhaqaalaha waddanka kow ama inaan qaanta la iska daayo la iska seexdo saboolnimona lagu ekaado ka labadaas kolkay ku gudbinaadaan inaa jiilka soo socda loo sii diyaariyo kabayaashii dhaqaalaha ay dhalinyaradu beritoola ka shaqayn lahayd
in gacmaha la iska laabto oo ay dhallinyaradaasi beri kugu gadoodo ay waddanka ammaankiisa halis geliso. Markaa labada halkan ku gudboonaatay, presidentku wuxuu door dhigay culayska qaanta inuu qaato. Laakiin qaan inda la'aan lagu soo qaaday maahana, waa qaan la ogyahay waxay culays leedahayna dhabarna dee loo gunti xidhay. Waxaan soo gaarnay mudane wasiir gebagabadii waraysageedna, bal intaas waxaad ka soo warantay sida runta ahaa miisaaniyada dalka. Intaas maxaa dhiman baad maxaad ku dari lahayd, amase dadweynaha maxaad ku bogaadin lahayd adigu? Waxaan wada ognahay, ay ummaddu wada ogtahay, inaa hawl culus la galay si waddankeenna loo horumariyo, si waddankeenna uu uga horeeyo waddamada jaarka. Waayo waxaa nagu wareegsan dhowr waddan oo boorar leh, dee tayada boorarka tartan baa meesha jira. Dee waddamadaasi maanta alxamdulilah dhibaatooyin annagana haysan ba haysta, kuwa ammaan iyo kuwa kaleba, oo u fasixi waayey inay boorarkoodii tayadoodii kor u qaadaan. Wataamada noo asmaxday inaan dee dardar gelinno oon ka qaadanno in badan ka horeyno, orodka ka dheereyno intay dayagu soo haahaabanayaan. Kow, dee waxaasi dad baan aaminay oo lacagtoodii halkan keenay. Waddanka dhul kale way iska tegi kari lahayeen, Yurub iyo Maraykan iyo dhul kale oo naga baacimsada weyn oo naga itaala weyn way tegi kari lahayeen. Laakiin halkan yar baa la jeclaaday, waddankeennan bay dadkii aashaqeen, maxay u aashaqeen dee? Maxaa laga arkay? Waxa aan laga arkay tan iyo markaan gobonimada qaadanay, sead aduu dee waa la ogtahay, Faransiisku maalintuu gobonimada la siinayay saan ku maqalnay dee taariikhda, muddo yar oo gaaban ayuu reer Jibuuti u qabtay. Way isku dhacayaan buu kuwani, ma wada joogayaan, isku baaba'ayaan, waddanna ma xajinayaan, calanna ma xajinayaan. Maanta alxamdulilah ciyoon waan afartan jirsanaynaa. Kalsoonida faraha badan ee adduunkana waa ta keentay, xag ciidan, xag istaraatiiji, xag dhaqaalaba. Maxaa keenay dee? Waxa keenay waa nabadgelyada, waa ammaanka. Ammaan haddii lahayn, dee waxa kharashka iyo lacagta ku baxday boorarka tajuura iyo ciidii dooraale, waxaa kharash galay iyo kuwa kale ee soo socday halkan dameer joog tareenka, waxaayo kharasha ba waxay noqon doonaan baaba. Sidaa darteed waxa aan ummadda ugu baaqayaa, sidii ay dadka bari madaxweynuhu iyo dowladda inteeda kaleba ay ku baaqeen dadkeennu, inay nabadgelyada ilaaliyaan, ku adkaadaan, ku fara adaygaan. Saluug uu iman karaa, qalbiqaatan uu iman karaa, laakiin saluug iyo qalbiqaatan ama waxyaabo kaleba nabadgelyo ma lagu doorsan karaa. Jawaabtu waa maya. Nabadgelyadu dadkeennuna si fiican bay u yaqaanaan, waa geed weyn oo la harsado, way caana macaan tahay, nabad iyo caano, waxyaabo badan, siyaabo badan bay u sifeeyeen. Marka nabadgelyadaas waa laf dhabar, waana macdanta aan hubno ee maanta dalkeenna taalla. Nabad haddaan helnana, wax walba insha allahu tacaala biidni illahi kariim way noo hagaagi doonaan. Way tahay, waad mahadsantahay mudane wasiir. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaa intaasi noogu eeg barnaamijkii gaarka ahaa ee hameenkan caawa aan ku soo qaaday.